Assalamu alaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararka Qaadatay TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah Kenya oo u hoggaansantay Amarka dawladda federaalka Soomaaliya soo nadeysay dad ay ciidankeedu hore uga afduubteen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sh.Sharif Sheikh Ahmed oo shaac ka qaaday inuu faraha ka baxay amniga dalka doorashaduna u gacan gashay shakhsiyaad gaar ah safiirka Shiinaha oo fadhiya Muqdisho oo ku goodiyay in Soomaaliland ay la kulmi doonto cawaaqib xun hadii aanay si degdeg ah albaabada isugu dhufan safaaradda ay dawladda Taiwan ka furatay Hargeysa ciidanka haramcad oo la wareegay amniga madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka Hirshabeelle si mucaaradka looga hor istaago in ay door ku yeeshaan doorashada halkaas lagu qabanayo iyo diidbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo gilgilay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya iyo dawladda Imaaraadka Carabta oo shuruud ku soo rogtay dadka u safraya dalkeeda qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Qaadatay TV oo diyaar garoob ayagoo dhamaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Qaadatay TV oo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska joojida daawashada warkaan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sida hordhac warkeen ardayn kugu sheegayba dawladda Kenya ayaa u hoggaansantay amarka dawladda federaalka Soomaaliya soo nadeysay dad ay ciidankeedu hore uga qafaasheen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo Kenya ayaa sii deysay 3 kamid ah 8 qof oo ay ciidanka difaaca Kenya ee KDF hore uga qafaasheen degmada Ceelwaaq ee dalka Soomaaliya dadweynaha ku kala dhaqan magaalooyin ay ka mid yihiin Buulaha, Doolow, Garbahaare iyo Ceelwaaq ayaa ka dibad baxay qafaalka dadkan rayidka ah oo midkood ay sheegeen in ay dileen ciidanka difaaca Kenya ee KDF gudi oo hoggaaminaya wasiirka amniga Jubaland ayaa dawladda Kenya kala xaajooday siidaynta dadkan waxaa sidoo kale ay Kenya kala kulantay digniino isdaba jooga dawladda federaalka Soomaaliya oo ku amartay inay siidayso dadka rayidka ay ka qafaalatay duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo warbixinada aanu helayno ayaa sheegaya in gudiga loo xaqiijiyay in uu dhintay mid ka mid ah dadkii ay ciidanka Kenya qafaasheen ayna qirteen in ay dileen ciidankooda iyada oo isla markaasna ogolaatay inay sii dayso 3 ka mid ah dadkaasi taa oo ka dhigan in wali ay haystaan ciidanka Kenya 4 qof oo kale oo aan la ogeyn sababta keentay in ay la haraan maadaama ay dadka qaar sii daayeen ciidanka Kenya ayaa taageerayay maleeshiyaad doonayay in ay qabsadaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo kuwa oo hoggaaminayay wasiirka amniga Jubaland waxaana ay taasi keentay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ciidan u soo dirto gobolka kuwaasi oo dagaal la galay maleeshiyaadka ay Kenya wadatay ee doonayay inay qalalaasaha ka abuuraan gobolka Gedo ugu dambeyn ciidanka dawladda ayaa la wareegay dhammaan degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Ceelwaaq oo wali ku harsan gacanta ciidamada amniga Jubaland iyo kuwa Kenya Ceelwaaq ayaa marti gelisay rabshado aan dhammaan lahayn waxaana bishan gudaheeda ka dhacay duleedkeeda dhowr dil oo isdaba jooga ciidamada Kenya ayaa dhowr jeer gudaha Ceelwaaq ka qafaashay dad rayida oo ay kadib ku daldaleen duleedka magaalada dawladda federaalka Soomaaliya oo arrinkaasi ka carootay ayaa tallaabo military kaga jawaabtay waxaana jiray israsaasayn kooban oo ciidanka dawladda iyo kuwa Kenya ku dhex martay xuduudka magaalooyinka Belad Xaawo iyo sidoo kale Mandera ciidanka Kenya oo iminka u muuqda kuwo ka cabsi qaba awoodda ciidamada dawladda federaalka ayaa bilaabay in ay qaab nabdoon ku soo daayaan dad ay horey u qafaasheen qirtaana in ay dileen dad rayida oo lagu daldalay duleedka degmada Ceelwaaq talaabadan ayaa muujinaysa in ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay mar walba xasuuqaan dadka rayidka horey gobolka Gedo waxaa kaga dhici jiray duqeymo ay fuliyaan ciidamada cirka ee waddanka Kenya oo lala beegsado dad reer miyi ah iyaga oo ku marmarsiyoonaya inay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab hase yeeshee dadka ay dileen oo ay ku jiraan kuwa xoolo dhaqata ayaysan wax magdhow ah ka bixin iminka dawladda federaalka ayaa wadahadal
ay Kenya dalbatay ka hor doonaysa in Kenya ay qirato dhammaan dambiyada ay ka geysatay gudaha Soomaaliya magdhowna ay ka bixiso dadka rayidka ee xasuuqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed min kana ah gudoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran iyo gudoomiyaha xisbiga himila qaran ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kana hadlay arrimaha doorashooyinka kadib safarro uu ugu maqnaa wadamada Kenya iyo Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay Sheikh Sharif in markii hore ay doonayeen in doorashada dalku ay noqoto mid ku dhacda nidaamka asxaabta badan oo lagu tartamo hayeeshay haatan ay soo dhaweynayaan go'aankii madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyadu ay ku heshiyeen ee ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo aan wax badan ka duwanayn tii ka dhacday Soomaaliya 2016 iyo 2017. Sheikh Sharif ayaa sheegay in dadka qaar aysan jeclayn iyo kuwa kale ay u adeegsadaan dana siyaasadeed nidaamka dawladda ee ku dhisan 4.5 balse arrintaasi ay tahay mid awood qaybsi ah laguna heshiiyay sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga gudbo nidaamka 4.5 oo lagu jiray muddo dheer loona baahan yahay in loo gudbo doorashada xisbiyada badan si loo keeno dawlad gudan karta waajibaadkeeda shaqo ayna soo doortaan shacabka Soomaaliyeed isagoo si hadlayay Sheikh Sharif ayaa carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in la fuliyo heshiiskii laga gaaray doorashada dalka ee lagu galay magaalooyinka Duuse Mareeb iyo Muqdisho isla markaana lagu qabto doorashada waqtigii loogu talagalay ayna madaxdu ku heshiyeen arrinkaasi iminkana ay tahay fulinteedu mid biya kama dhibcaana Sheikh Sharif ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib safarro uu ku tagay magaalooyinka Nairobi iyo Dubai waxaana loo sameeyay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweeyay waxa kale oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ka hadlay amniga dalka isagoo sheegay in caruurtu ay sanbanaanka u bixi karin xilli uu soo hadal qaaday afduubka iyo kufsiga ka dhaca Soomaaliya Sheikh Sharif waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in caruurtu ay guriyooda ka soo bixi waayaan isla markaana dalka xilligan uu noqdo mid laga cabsado caruurta in la xado iyo sidoo kale dhibaatada ay al-shabaab ku hayaan Soomaaliya gudaha waddanka ayuu sheegay inay ka abuurmeen koox shufta oo qafaasha caruurta kadibna kala baxa qaar ka mid ah xubnaha sida kaliyaha sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed hay'adaha amniga dawladda Soomaaliya ayuu sheegay in ay ku mashquuleen waxyaabo aan shaqadooda ahayn waxa uuna ka dalbaday inay ka hortagaan falalka ammaanka lidiga ku ah ee dalka ka dhacaya oo ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda ee loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida wuxuu sheegay in gudaha dalka ay ka jirto laba cabsi oo mid ay ka imaanayso kooxda Al-Shabaab oo lidi ku ah amniga dadka rayidka iyo kuwa dawladda u shaqeeya iyo sidoo kale koox kale oo burcad ah oo doonaysa in ay caruurta qafaashaan kuwaasi oo walwal ku abuuray waalidiinta dhowr jeerna gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah balse aan laga guun gaarin baaritaankooda dib ugu soo laabashada Muqdisho ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxay ku soo aadaysaa xilli dalku aaday doorasho isla markaasina si weyn loo hadalhayay safarro uu ku kala tagay wadamada Imaaraadka iyo Kenya halkaas oo uu kula soo kulmay mas'uuliyiin ka tirsan labada dawladood ayna ka soo wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya intii uu ku sugnaa Nairobi waxa uu la kulmay mas'uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Xasan Cali Qeyre oo ay ka wada hadleen sidii ay isku garabsalahayeen doorashada soo socota maadaama labadooduba ay ka midaysan yihiin iminka fikirka ah in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka dalka ee uu hoggaaminayo madaxweyne farmaajo isla markaasina ay iska kaashadaan sidii hal shakhsi ay awoodda ugu saari lahaayeen in uu ku soo baxo wareegyada ugu dambeeya ee doorashada si uu ugu guul dareysto madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markale u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya dawladda Shiinaha ayaa sii wada fariimaha adag ee ay hawada u marinayso Taiwan tan iyo markii ay xiriirka diblomaasiyadeed la sameysatay Soomaaliland safiirka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo fadhiya jamhuuriyadda dadka ee Shiinaha Ambassador Shin Jian ayaa 3 maalmood ee u dambeeyay wuxuu dhanka internetka ku baahinayay hadallo adag kuwaasi oo lid ku ah Somaliland iyo Taiwan isagoo ku celceliyay
intay waan horey uga go'day Shiinaha ay waligeed ba ka sii mid ahaan doonto dhulweynaha Shiinaha oo aan loo ogolayn inay noqoto dal madax bannaan. Wuxuu safiirku sheegay in aanay China weerarin dalal kale laakiin aanay ogolaanayn in China la weeraro. Waxa uu taa ula jeeday in dawladda Shiinuhu aanay marnaba weerar ku qaadin Taiwan iyo cid kale oo xiriir la samaysatay, balse haatan ay weerari doonto haddii laga maarmi waayo dhammaan dhinacyada isku dayaya inay xiriirka la yeeshaan Taiwan, taasi oo ka dhigan in Soomaaliland ay la kulmi karto khatar kaga imaanaysa dhinaca Shiinaha. Safiir Shinjiyaan ayaa si xigxigta qoraallo luuqad adag ku qoran ugu baahiyay barta uu ku leeyahay Twitter-ka, waxaa kaloo uu sheegay in China ay leedahay taariikh iyo dhaqan 5,000 oo sano soo jiray, Taiwan-na ay ahayd mid ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, haatana ay sii ahaan doonto. Waxa uu safiirku si gaar ah uga hadlay safaaradda ay dowladda Taiwan ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, isaga oo sheegay in arrintaasi ay xukuumadda Hargeysa kala kulmi karto cawaaqib xun haddii aanay dib kaga laaban. Waxa uu hadalkiisa raaciyay in dhowr jeer ay xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala hadleen sidii safaaraddaasi irdaha loogu laabi lahaa oo marnaba aanay xukuumadda Soomaaliland u kala dhantaali lahayn dhulweynaha Shiinaha oo Taiwan ay tahay qayb ka mid ah. Hase yeeshee, wuxuu sheegay in loo hoggaansami waayay dhammaan baaqyadii ka yimid dhinaca dowladda Shiinaha iminka, wixii ka dambeeyana ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo lagu hakinayo xiriirka Soomaaliland iyo Taiwan. Dagaalka siyaasadeed iyo kan warbaahinta ee Shiinuhu ku hayo Taiwan ayaa sii xoogaystay tan iyo wixii ka dambeeyay xiriirka diblomaasiyadeed ee ay Taiwan iyo Soomaaliland isdhaafsadeen, iyaga oo sidoo kale wakiilo isku magacaabay labada dhinac. Waxay taasi ka caraysiisay xukuumadda Beijing oo u arkaysa Taiwan inay tahay qayb ka mid ah dhulkeeda. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa iyaduna cambaaraysay faragelinta ay xukuumadda Taiwan ku soo samaysay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, maadaama Soomaaliland oo aan weli helin aqoonsi lagu tirinayo inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa digniinaha ay soo saarayso waxa ay la xiriiraan sidii loo hakin lahaa xiriirka xawliga ku socda ee labada dhinac, oo ay diideen madaxweynayaasha Soomaaliland iyo Taiwan inay wax ka beddelaan xiriirkooda kadib tallaabooyin diblomaasiyadeed oo loo soo bandhigay, kuwaasi oo la doonayay in lagu kala dhantaalo Taiwan iyo Soomaaliland. Ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ayaa la wareegay amniga xarunta baarlamaanka Hirshabeelle iyo tan madaxtooyada, halkaasi oo la dejiyay liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle ee dhowaan lagu dhawaaqay. Waxaana arrintan amar ku bixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha hay'adda nabadsugidda Fahad Yaasiin oo doonaya in shaqsi u janjeera dhinaca dowladda madaxweyne looga dhigo maamul goboleedka Hirshabeelle si uu qayb uga qaato soo saaritaanka xubno ka mid noqda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweyne Farmaajo ka taageeri kara inuu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto. Guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyay liiska xubnaha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, kuwa oo sida uu helay Graa TV lagu soo diyaariyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, una badan xubno u janjeera dhinaca madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, sidoo kalena iminka u sharaxan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Jawhar ayay ciidanka Haramcad iminka amnigeeda gacanta ku wada dhigeen, waxaana cutubyo horay diyaarada looga soo daabulay Muqdisho iminka lagu daadgureeyay gudaha magaalada Jawhar, qaasatan xarunta madaxtooyada iyo tan baarlamaanka. Waxaa la rajaynayaa in dhowaan ay shaaciyaan xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle guddigooda doorashada guddoonka baarlamaanka, oo ay doortaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, kadibna la doorto madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Doorashada Hirshabeelle ayaa waxaa ku loolamaya mucaaradka iyo dowladda dhexe, waxaana ciidanka Haramcad halkaasi loo geeyay si aanay mucaaradku wax fursada uga helin doorashada doorna ugu yeelan. Filo Soomaaliya waxay doonaysaa in xisbiyada Himilo Qaran, Wadajir iyo UPD
aanay door muuqdo ku yeelan doorashada ka dhacaysa Jowhar maadaama ay wataan musharrixiin u tartamaya kursiga madaxweynaha oo ay doonayaan in doorashada halkaas ka dhacaysa ay guul ka soo hooyaan hadii ay filo Soomaaliya ku guuleysato in shakhsi iyada taageersan madaxweyne looga dhigo maamulka Hirshabeelle waxay taasi kordhin doontaa aqlabiyada iminka ka haysato maamul goboleedyada oo badankooduba u janjeera dhinaca dawladda sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxayna taasi ka sii dhignaan doontaa in wali labada maamul ee mucaaradka ku ah dawladda Soomaaliya ay noqon doonaan Puntland iyo Jubaland oo ay ku guuldareysatay madaxtooyada Soomaaliya inay wax ka beddel ku sameeyso hoggaankooda maadaama dhinacyadaasi ay leeyihiin awood ciidan oo ay kaga hortagi karaan in dawladdu ay deegaanadooda ciidamo ku soo daabusho hase yeeshee lagu dhaliilay maamulada kale inaanay lahayn ciidamo u gaara oo ay isku difaaci karaan marka ay timaado arrimaha xasaasiga ah ee la xiriira qadiyadda maamul goboleedyada. Dibad baxye looga soo horjeedo madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa gilgilay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waxaana ay dadku ka xumaayeen hadalkii gafka ahaa ee madaxweyne Macron uu geystay suubanaheena Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Dibad baxyada ayaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah. Haddii aynu ku hormarno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dad fara badan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dawladda xilalka haya ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, qaasatan kilomitir 4, halkaasi oo dad soo buux dhaafiyay ay muujinayeen sida ay u diidan yihiin ugana caraysan yihiin in lagu xadgudbo sharafta Nabi Muxammad Naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha noqote. Waxa ay dadweynaha isku soo baxay ka dalbadeen dawladda inay jawaab cad ka bixiso hadalka gafka ah ee ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska oo taageeray sawir gacmeed lagu aflagaadeeyay Nabi Muxammad. Waxaa kale oo dadka dibad baxa dhigayay ay sheegeen in dawladda Soomaaliya oo weli arrinkan aan ka hadlin loo baahan yahay in ay ka dhidhiso dhibaatada lagu hayo muslimiinta iyo gafka Nabi Muxammad. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhacay sidoo kale dibad bax ay ka qayb galeen culimaawdiinka, ardayda, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana looga soo horjeeday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Isu soo baxan ayaa ka dhacay goob saacadihii la soo dhaafay loo diyaariyay in lagu qabto banaanbaxa ka dhanka Macron oo aflagaadeeyay muslimiinta isla markaana taageero u muujiyay sawir gacmeed lagu aflagaadeeyay Nabi Muxammad. Intii uu dibad buuxu socday waxaa la fasaxay goobaha waxbarashada magaalada Gaalkacyo sida dugsiyada Qur'aanka iyo iskuulada si ardaydu ay qayb uga noqdaan dadka dareenkooda muujinaya ee ka caraysan falka uu sameeyay madaxweynaha waddanka Faransiiska. Qaar ka mid ah culimada soo abaabushay isku soo baxan ayaa sheegay in Emmanuel Macron uu meel ka dhac ku sameeyay muslimiinta isla markaana uu taageero u muujiyay sawir gacmeed lagu aflagaadeeyay nabigeena Muxammad Naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Meelo kale oo ka duwan Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay sidoo kale dibadbaxyo ka dhana madaxweynaha dalka Faransiiska maadaama wadamada Islaamka ay ka dhiidhiyeen aflagaadada uu nabigeena u geystay hoggaamiyaha waddanka Faransiiska. Dibadbaxyadan ayaa u muuqda kuwo sii kordhaya oo ku fidaya dhammaanba dunida muslimka waxaana cadaadiska iminka Faransa wajahaysa noqonaya kii ugu ballaarnaa. Hoggaamiyaha waddanka Faransiiska oo ka hadlayay dil loo geystay mid ka mid a macallimiinta waddanka Faransa oo sawir ku aflagaadeeyay Nabi Muxammad kadibna la gowracay ayaa sheegay in arrintaasi ay qayb ka tahay xorriyadda hadalka taasi oo sii kicisay dareenka muslimiinta oo kolkii horeba aaminsanaa in hoggaamiyaha Faransa iyo qaar ka mid a dadkiisu ay duulaan ku yihiin diinta Islaamka qaasatan nabigeena Muxammad Naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha noqotee. Dibadbaxyada ka dhacay wadamada muslimiinta ayaa dhammaantood lagu dalbaday in la joojiyo badeecadaha uu soo saaro waddanka Faransiiska sidoo kalena aan wax xiriir ah lala yeelan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saarin arrinkan xilli dalalka muslimiinta intooda badan dowladaha ka dhisan ay ka dhiidhiyeen tallaabadaasi isla markaana ay ku dhawaaqeen go'aamo adag oo ay kaga jawaabayaan hadalka muslimiinta ka caraysiiyey ee ka soo yeeray madaxweyne Emmanuel Macron. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa soo saaray shuruudo kala duwan oo uu ku soo rogay dadka booqashada iyo shaqooyinka u tagaya dalkaasi ee ka imaanaya dalalka dunida
iyo kuwa u gudbaya dalalka kale siina maraya imaaraadka carabta kontan iyo lix wadan oo dunida ah oo uu imaaraadku soo saaray shuruudaha caafimaad ee ay dadka ka imaanayaahi marayaan marka ay gaaraan dalkaasi imaaraadka ayaa waxaa ku jiray dadka ka tagaya deegaanada Soomaaliland una socdaalaya waddanka isu taga imaaraadka carabta. Dowladda imaaraadka carabta ayaa sheegtay in dadka degan imaaraadka ee ka imaanaya dalalka ay ka mid tahay Soomaaliya in ay tahay in ay sitaan laba cadeymood oo muujinaya natiijada baarista COVID-19, midna waa in ay soo qaataan ka hor inta aanay soo dhoofin oo ah 9 iyo 6 saacadood ka hor in la soo baaray, iyadoo oo kan labaadna uu yahay in ay maraan baaris kale marka ay soo gaaraan Dubai. Dadka dalxiiska ah ee tagaya imaaraadka ee ka imaanaya dalalka caalamka waa in ay iyaguna sitaan laba cadeymood oo muujinaya natiijada baarista COVID-19, midna waa inay soo qaataan ka hor inta aanay soo bixin oo ah 9 iyo 6 saacadood ka hor in la soo baaray, iyo tan labaad oo ah in ay ku maraan baaris kale marka ay soo gaaraan Dubai. Dadka ka gudbaya imaaraadka ee ku sii jeeda dalalka kale waa in ay haystaan warqad muujinaysa ama caddaynaysa in laga waayay cudurka COVID-19. Waxaa intaa ku dhana wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Qaadatay TV.